سفر او تيفيغي ستار او كور جليي حالة عبارد اي كترتاق ودهان بديگان كلا دوان او هوسي مادة ديگما دا سلح لي ايا نوكو سوارغن ايبارت بحسن اي باد اي بيالعان تا كترتا ديگان دا سي ابارتان او ساميسي داد بدن او حول داقتا اه اسلامر كان اي نلوشو دو كتير سنيد حولها اي داقانيين او انتو دي بندهد حولها سي كرراعين ابارتا كترتا ديگان دا سي او قطة نيف بانها يو قطة كنف وحكا في نور انتا اركي سينا وضا بطينا انتا وحدة عن قاعد شاها ينوها لين مشرت ما فمرة قاعد تبارك الله إسلام حالة نسوي فربضان ثم قاعد تقول الله يبيونا عاد بيقول يريهم رول كنا دوا كسانو بعد كسوا كاركتان رول كنا وحلق جت قيم قد دمر يحور حلق جت تولوين بدن او aanu marnay ayaa gabi ahaanba laga guuray iyadoo bulshadii ku dhaqanayd ay ka hayaameen halka deegaanka kale sida tuulada ina guuxa la xiray dhamaanba meheradaha biyalaanta awgeed waxna ay gudoomiyihii tuulada ina guuxa in hadii aan idin ka warano abaarta ka jirta halkan waxa weeyaan badlaan iyo biyalaan labadaba waad aragtaan meheradii tuuladu waa ku soo xireen waxay u xireen yihiin waa biyalaan awgeed haddiiba la helo oo laga soo qaado meelo kale foostadu waxay maraysaa hadda 300 oo shilinka Soomaaliland dadka wixii guuri kare waxay u guureen dhinaca galbeed wixii soo harina halkan ayay yaalaan xooluhu wax weeyaan waa aad bay wixii dhintimay wixii kale uu liita marka aad iyo aad ayay u baahsan tahay xaaladda abaareed ee ka jirta halkan dhinaca kale waxaa qalalay balliyada iyo baraagihii deegaanadaas oo ahaa isha kaliya ee ay biyaha ka heli jireen dadkaas iyo xoolahooduba taasoo keentay inay booyadaha iyo baabuurta taangiyada la saaray noqdaan kuwa kaliya ee biyaha u geeya dadka taagta yar ee awood waayay inay ka guuraan guryahooda waxa meel walba yaalla bakhtiyada xoolaha kala duwan ee subax walba laga soo jiidayo xiryaha iyo xoolaha laga dhaqaajiyay kadib markii ay socon waayeen abaartu waa tu dad iyo tu dunida labada oo de xoolo ka baxteen ariga waxa dhintay dhowr iyo 4 neef meelaha magreerkan joogna abaartaas waa abaar gulay aaneed iyo deyr la aaneed oo badan reer walba la saaso runtii iyo la ariga baxtiisa iyo de xoolo hubaa oo abaar baxtay xoolaha laysay waa joogsi kulli dadku de wada ku noolaayo ma gashi badno iyo laftoodu de xamar dhamaan waxay tahay haduu suuq lahaana suuqa uu ku xiray dadku de xoolo suuq ma leh laakiin suuq inta la gaarin de uu joogsi ariga waa waxa baxtiisa bidde inuu joogno waa kan aan waxa warbixinta waxa ku bixinaya caalamka deeg waxa gargaar hay'ad iyo mid caalam iyo mid dawladeed waxa wax kar karaya inuu sidaa ka wadanka deeg gurbad waxa kale oo laga hayaamay caruur iyo dad waayeel ah oo aad u jilicsan oo awood waayay inay meel u guuraan taasi oo xaaladooda nololeed aad u liidato najax bedel star tv degmada salaxley